runtii waxay ila noqotay inaan aynu kulankan isugu nimaadno. Laydiin mahadnaqo. Xildhibaan Xuseen Ismaaciil Budul oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland lagala soo doortay gobolka Maroodi Jeex ayaa habeennimadii xalay munaasabad isugu jirtay afur iyo sidoo kale casho sharaf waxa ugu sameeyay qaar ka mid ah saxafiyiinta ka howlgala magaalada Hargeysa. Taasi oo xildhibaanku uga mahadcelinayay warbaahinta doorka ay ka qaateen soo bandhigidda iyo sidoo kale soo tebinta khasaarihii ka dhashay mashaqadii ka dhacday suuqa Waaheen. Ugu horreyn waxa halkaasi ka hadlay xildhibaan Xuseen Ismaaciil Budul, waxaana uu bogaadiyay doorkii ay warbaahintu ka qaadatay soo tebinta wararkii ku saabsanaa suuqa Waaheen, isla markaana waxa uu warbaahinta ku dhiirigeliyay inay xoogga saaraan gurmadka loogu jiro dib u dhiska suuqa Waaheen. Tiimkiina media ama saxaafadda shaqadii la yaabka lahayd ee tebinta ahayd ee live-ka ahayd ee aa kaga qayb qaadateen sidii aa u baahinayseen wixii halka ka dhacay, runtii wax aad iyo aad muxuu hayay la yaab leh oo ku cusub hawlaheena saxaafadda ayay ahayd arrintaas. Waxaan go'aansaday bacdama aan ahay mudane Hargeysa laga soo doortay ama Maroodi Jeex, dad fara badan oo halkaa ku dhibaatoobina ay ahaayeen dadkii codkooda iyo arrimahoodaba muxuu hayay ila daba taagnaa, iyaguna ay ku sii xunaayeen mujtamac fara badan oo Soomaaliland ku nool. Runtii waxay ila noqotay inaan aynu kulankan isugu nimaadno. Laydiin mahadnaqo. Maxaa yeelay saxaafaddu waxaan ugu nahay waxay samaysay waa awood xoog leh oo samayn karta isbeddel. Isbeddel bay samayn kartaa muxuu hayay positive ah. Markaa waa takaliftay markaa in wixii halkaa ka dhacay life-ka dunidii oo dhami ay warkii uu gaaray si yar oo degdega uu gaaray. Markaa ammaanba mudan tihiin, waxaa mudan tihiin in muxuu hayay kulankani inta kaloo ka badanba in muxuu hayay. Markaa saasoo kale arrimaha ay ku jirto wadaniyadu ay ku jirto mihnadiina saxaafadnimo in tan oo kale laydinku abrishiyad gareeyo laydinku mahadnaqo wiilal iyo hablaba runtii waa mudan tihiin. Waxaan rajaynayaa in saxaafaddu sidii wanaagsanayd qiimaha lahayd ee aad oo qayb qaadateen dabdamiska in aad ku darsataan in aad samaysaan fundraising-ka iyo muxuu hayay sida tabaruucaadka loo ururinayana in ay saxaafaddu ku yeelato hormuud oo aad halka ka sii wadaan. Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay garyaqaan guuleed Axmed Jaamac Dafac oo kulanka ka soo qayb galay. Saxaafadda Soomaaliland dhib badan baa haysata, waxa ay dadaal ku jiraan inaan loo mahad celin waaba ta ugu yar haysata. Warbaahinta la sheegay mid aan la xayirin uu yaryahay lagu sheegayo hadda lagu taxayay aan la shaqadii laga joojin iyagoo subax ama galab iska shaqaysanaya iyadoo waxba loo sheegin albaabada lagu laabo yiri. Warbaahin aan saxufiyiinta laga xilina way yiri waa 10 sano u dambeeyay haddaa taa eegtid. Taasi waxay keentay saxaafadda shaqay qaban karayeen inay qaban waayaan oo dhibaato kasoo food saarto oo selective noqdaan waxay qabanayaan. Dabeedna lagu maago haddana la yaado maxaa u shaqayn weydan howlaha u qaban weydan markay qabtaan matana hadday siyaadaan arrimaha bulshada qabta dhaliil baa kasoo baxaysa arrimaha bulshada ammaan ma wada noqonaysa waa lagu qabsanaya. Haddii sidaan dhaqaalaha kasoo qabta halaga musmaasuq iyo xatooyii waxayna kasoo baxaan waa lagu qabsanaya. Marka xadhig baa ku jiraya, xayiraad baa ku jiraya, cagajugleyn baa ku jiraya, hadda waxa kusoo biiray baa buriyo laad iyo xabad. Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah saxafiyiintii kasoo qayb galay kulanka, waxaana xildhibaanka uga mahad celiyay munaasabadan uu ku maamuusay iyagoona ka sheekeeyay dhacdooyinkii murugada lahaa ee ku arkay intii ay ka warramayeen masiibadii ka dhacday suuqa Waaheen. Maanta caawa markii la ii soo sheegay xildhibaanku ilaa duudi hawshaas aynu leenahay de qariib bay igu noqotay aniga waxaan id filaynba maaragtay in la isidhaahdo waa dadaalaysan dad khalad samaysana waa lagu cunaya madaxa lagaa cunaya. Waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah markii wafdigii Itoobiya ay ku noqdeen jigjiga kelmaddii ugu horreysay yidhahdeen waxay ahaayeen warbaahinta Soomaaliland ha lagaga daydo shaqadii ay qabanayeen. Kelmad aad u wanaagsan bay runtii marka loo eego dhalinyartana dhiirigelin bay wada noqotay sababtu ay u saa u noqotay waxa weeyaan ha lagaga daydo waxa wanaagsanay sameeyeen markuu qofkii dibadda kaa baxsanaa arkayo kii gudaha kuugu jirayna oo adiga dhufays kuugu soo jiro oo adiga ku cadaadinayo adiga kula dagaalamayo adiga ku xumaynayo xuquuqdaadii xaqaagii kuwada maqan yihiin. Marka dee eeg waxa weeyaan waa mid subxaanallay noqonaysa. Waxaa ugu cajiib badnaa biyihii lagu rusheynayo dabka oo biyihii oo dib loo dhuray bal waxaad xisaabisaa biyihii lagu rusheynayo dabka in lagu baktiiyo ayaa markay dhulka buuxiyeen ayaa biyihii dib loo dhuray si askartu intay daasada qaateen ayay baktiinayeen. Horta xildhibaanka ugu horreyn waa mahadnaqaynaa, waa ku mahadsan tahay shaqadii la qabtay aad nagu tirahayd waa mahadsan tihiin. Suuqa Waaheen oo maanta masiibadiisa aynu u joogno 3 sanadood ka hor 2019 xilligaasoo aan saxaafadda ku cusbaa ama sheeke ka sameeyey
sheekadaas waxay ku saabsanayd warhantidii shacabka reer Soomaaliland ba halkan taale sideen wado ugu xilna anoo sheekadaas sameynaya ayuu askari kamid ciidamada booliska intu suuq dhexdiisa ugu tuntay waxa tamarii shalmadan hoona xataa iga qaan haddana ma niyad jabin maalintii labaad waan ku laabto sheekada waa sameeyay marka laga tago in lagu tacadiyo oo tacadiyada ay la kulmaan xataa lama dhageysto maalintii aanu lahayn war sidee dadkan wado u helaan haddii la dhageysan lahaa waxaan filayaa in maanta wax badan haba yaraatay wax inoo badbaadi lahaayeen waxaan si gaar ah ugu mahadcelinaya xildhibaan Xuseen Ismaaciil oo isagu caawa gartay inuu halkan 4 iyo 10 wada jir ah uu inoogu sameeyo adoo inahay bahdii warbaahinta isagoo arkay dadaalkii xoogganaa ee miidiyuhu ku jiray habeenadii ugu dambeysay xildhibaan waxaan kugu daraynaa in doorashooyinkiina sidoo kale ay halgan adag u soo galeen bahda saxaafaddu sidoo kale abaarihii ay halgan adag soo galeen xaalado kala duwan oo ku gadaamana ay jiraan balse maadaama uu adigu noqotay xildhibaankii ugu horreeyay ama siyaasigii ugu horreeyay garta in ay mudan yihiin la sharfo in la isku keeno in la xaal wareysto in xog la kala qaato waad ku mahadsantay xildhibaan allaha ku sharfo waxaanu mahadcelinaynaa runtii xildhibaan Xuseen Ismaaciil waa casumadan inoo sameeyey oo dhiirigelin aawadeed inoogu sameeyey runtii aad iyo aad baan xildhibaan kugu mahadcelinaynaa rabbi ha ku maamuuso ha ku sharfo ayaan ku leenahay 9 beeldeeq 2019kii aniga subaxii markii qalabka qaadanaysay waan isa soo raacnaa suuqaanu kaga tagnay duhurkii waxa noo timi iyadoo qalabkii laga jijibiyey oo iyadii la xidhay oo yacni jabu dhammaaday warka maalintii aan akhriyey yacni moral inantaasi subaxii waxay u tagtay inay xukuumadda iyo dadweynaha ay baraarujiso oo bulshadeeda ay tusto in halkaa khatari ay kusoo dhowdahay hantidii Soomaaliland 400% ay halkaasi taalo laakiin dee waxaa loogu abaal celiyey in runtii iyadii la dilo iyadii la jibdilo qalabkii laga burburiyo habeenkii saan u akhriyey yacni warkaa waa garan waayey xildhibaan Xuseen aad iyo aad buu mahadsan yahay mar hadduu gartay in warbaahintii halganka dheer u gashay inay dunida ay gaarsiiyaan masiibadii ku habsatay suuqa weyn ee waaheen hantidii iyo ganacsadii dadku lahaayeen ku basbeelay inay dadka u baahiyaan mar hadduu Xuseen gartay maanta inuu mahadnaqo yidhaahdo mahadsanidiin aad iyo aad baan anagu ugu mahadnaqanaa Xuseen waxaan filayaa wuxuu dhaamaa xildhibaanada inta suuqa tagaan warbaahinta uun suga in laga duubo oo iyagu sugo in kamaradaha la hordhigo warkooda la baahiyo Xuseen wuxuu ka doorbiday in dadkii warka baahinaya uu mahadnaqo oo u yidhaahdo waad mahadsan tihiin saxaafaddu waa laa shukr calaa waajib haddana tankistu waa dawo qofka haddii uu wax qabto oo aan tankis la odhanin moraalkiisu wuu xumaanayaa maxaa la idhaahdaayey oo dee in lacag lagu siiyo ama hadduu lagu siiyo tankista ayaa ka qiimo badan waxaanu ku weynay hanti aad u badan sidii saaxiibadeedii iga horreeyba ay u sheegeenna waxaa meesha ku cayroobay dad aad u tiro badan oo kii meherada lahaa kii muxuu haya loo shaqaynayay kii shaqaynayay iyo kuwii maxay hayday deegaamada kaleba uga imanayay aniga farxad bay tahay tiimka ka fadhiya wariyaashaasi inay muujiyeen in beeshii caalamka ay ku soo jeediyaan lifekooda madaxtooyada Muqdisho Adsaba Dubai London iyo Jabuuti in mar hal mar laga daawado lifeka wariyaasha ka fadhiya waayo saxaafad caalami ma joogna teen bay joogtay marka in Boris Johnson uu lifekii 9 beeldeeq daawado oo loo turjumo kii FIFA ka Jabuuti daawado kii Fulaari iyo kii Xasan Galeed intu waxay noqonaysaa sharaf weyn oo saxaafaddii Soomaaliya soo hoytay dhibaato weyn baa halkaa ka dhacday xildhibaanka gartay in warbaahintii halkaa ku sugnayd uga mahadceliyana aad iyo aad baan isagana ugu mahadcelinaynaa xaqiiqatan masiibadii halkaa ka dhacday sida horeba loo sheegay de warbaahintu waxay ahayd tii leef ku wada jirtay adduunyada dhan soo jeedisay inkastoo dadkii ka horreeyay yidhaahdeen marka waxaan odhan karnaa madabi warbaahintu yihiin warbaahin sidaa u dadaalaysaa de bal in iyagana la shaqeeyo